waxaan la kulannaa anaga baawurkii oo socdo oo hal qof adoo saaraya ayaa kursi lagu soo hordhigana 20kii aad daadanayso hadaa dagaal soo biso bastoolodna waa wataan baawurkii oo socdo inta kursi soo qaato horta ka dhigtaa suu kafaay watay inuu cabo galay wala haajir markaa ina bastoolada la soo baxay inuu iska hordhige oo macnaha oo tibtooba duuba oo dhaxay markaan fiiri waxaan dhahay oo baawurkan hadii break laga waayo hadhow anay aabi dhahay ma naga dhaaftidaa maalmihii la soo dhaafay waxaa aad u soo bedelayay dhalinyarada sameeyaysa jaalanjiyada tiktoka ee la xiriira in gaari socda la joojiyo kadibna kursi la hor dhigto kadibna muuqaal la isaga duubo dhalinyarada qaarkood ayaa wata bistoolado darawalada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo aan maanta kula kulannay gudaha magaalada muqdisho ayaa iyagu waxa ay ka hadlayaan arrimaha la xiriira dhalinyaradaasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay wax lagu xukumaado waxaana ay sheegayaan in lagu handado duubista muuqaaladaasi oo ay tilmaameen in marka hore lagu qabto qoray kadibna lagu amro in ay joojiyaan gaariga si loogu horduubo muuqaal lagu soo bandhigayo tiktoka waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay suurtagal tahay in mararka qaar halkaasi shil uu ka dhaco taasi oo ay tilmaameen in aysan garanaynin cidda mas-uuliyadda qaadaysa balse waxa ay sheegayaan in iyagu mar walba ay yihiin kuwa dhibanayaasha ah oo la joojinayo la handadayo haddii ay diidaanna laga daadinayo rarka haddii shil uu dhacana ama shil ay geystaanna dhibka iyagii dib ugu soo laabanayo waa kuwan qaar ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo iyagu ka hadlaya arrimahaasi waraale ane arrimahaas dhibaato maan ku qabnaa baawurreysaa u nahay dhibaato weyn baa ku qabnaa ilaahay kuma darnaaday baawurtan anaga guddi aan u saarnay arrintaas baawurkii oo iska socdaa kursi la iska soo hordhigana hal qof aa la saaraa qofkii markii la saaro baawurkii oo socdo 20kii aad daadanayso marka dhibba weyn baa ku qabnaa ilaahay kuma darnaado arrimahaas waa fahmi la'naaniyo bastoolada dhanka amniga miya dhanka kale waa fahmi la'naay dhanka baxsanta waa fahmi la'naa baawurreysaa u nahay laakiin dhib baa ku qabnaa arrintaas dowladda baa wax ka rabnaa waxaan la kulannaa anaga baawurkii oo socdo oo hal qof adoo saaraya ayaa kursi lagu soo hordhigana 20kii aad daadanayso haddaad dagaal soo biso bastooladna waa wataan ilaahay ha naga qabto marka baawurreysaa u nahay annaga hadda guddi aan saarnayna waana iska qabanaynaa insha allah shil aad iyo wuxuu dhici waa shil hadhow meesha kursi haddii lagu soo hordhigta dagaalaa suubine hadhowdii mas-uuliyadda haddii shil meesha uu ka dhaco baawurka inkeys qofkaas uu jugsiyo yaa qaadaya ee qaadaye adigii jaabkaada leega waay adig ninkaa garaafo a gaarsiisinna waa jaabkaada nin arrintaas dhibaato badan inu weydaa waxyaabo kaleoo ka dhib badanna waa nahayaan canshuurta dowladda waa nalaga qaadaa jidadka midkaan rabno ma mari karno ma buuqno annakuy odayaalaa nooba laamiyaasha ma xirno leesinkii waa laga yareeyey mootooyinka annagana lagama yarayn jidadku nooma furra culayskaasaan qabnaa canshuurta dowladda maalintii $2 nalaga qaadaa transmitraale waa naloo jaraa leesi waa nalaga canshuuraa dowladdu wixii buuqamay wax u qabataa mise dadka shacabka ay wax u qabataa oo aamusan waxaa kaloon codsaynaa in waddooyinka naloo furo haddii la waayo in canshuurta nalaga dhaaf hal mara la kulmo markaasna waa iska xaaliya waxaan inii uga wareego inuu guri raadaayna kabacdina waa uga wareego baaburkii oo socda inta kursi soo qaato horta ka dhigtaa suu kafaay watay inuu cabo galay wala haajira markaa inii bastoolada la soo baxa wali waan anigu shacabkaanan wadaa dadkaana iga degaya mana buuqo karo waana naga awood badan tahay bal ka wareego saas markaas kabaad uga wareeg haddii shil uu ka yimaado hadhow mas-uuliyadii qaadaya mas-uuliyadd waxaa qaadaya ninka miskiinka nin bastoolad sitaa mas-uuliyad qaadi ma ilaa waa nin bastoolad sita ninkii bastooladu sita awoodda ku sito uleeya soo ma waxaan dalbanaynaa in nalaga qabto waxaan dalbanaynaa inuu cadaalad helno waxaan dalbanaynaa in jidadka naloo furo mushkiladdaas waa iska jirtaa adigoo mar iska boodayo oo ka gaarsii dhahayo inaad nin qori kugu haya ama bastoolad kugu haya aad la kulantaa waa iska macruuf xamar macruufay ka tahay marka laakiin se ilaahay wax nooma yeelin waase jirta arrimahaas waa jiraan baawurtooda hortooda kuraasita dhigtaan kofey ku cabaya shax ku cabaya oo isaga duwaya kamerada hadde waa kow ilow ma arag in badanaa arkaa marka laakiin waa la kulmay dhowr maraan la kulmay ataa looga sheekeeyay qaabka ula kulantay intuu iska soo fariisto laamiga dhexdiisa ama geeska iska soo fariisto lagu yihaahdo baakim haddaad war ka badisidne labaatanka laga daadiya sidaa ula xaali karno anagu gaadiidleya a ula xaalnaa anaga waxaa dalbanaynaa inaan cadaalad helno in nola khafiifiy feelka meelaha baaritaanka dowladda ma fahamt
وقارجان شعبه وشقيا سدح سدح كوني أفرا فر كوني لما تيجي ستي على سارة ما فهمت هذه تذكر لقاعد هذيو إيه شدالهم كوسعية عيالنا بيل كاربارو ميس بيحيس لبعض بدنا نقولنا عشورا بحنا حقوقنا إنه إنا هلا ورتر أنا حقوقا لنا ما أنا والبقري أنا أقرأ على بعض دورنا دولة السياسة ما فهمت مرك دولة وين أدري يا شاري أنا حقوق جديدة قال هذا صح وباقي لهاي ضد ولا على أنا مركو حاو باقي هنا إنا معنا وحاس إسكنا فان باورك وحال جوين كرا بريجا لجوين كرا وحول بعد يحكرو مركو وحاس إنا كتنا زلنا عرون تب توب كي وحاس إنا إسكنا فان ما دام يا ولا ليه هنا إيه ساسا وجيدنا نبكل ما جرو وأرك إنك إسكير دقي أو معناها أو تب توب عدوها مركا فيري وحان لهني وباور كان دي بريج لجوين هدو أنا أبي له ما نقدر نفتدار يا واك اسمع انت صعب باقه معنا الى غير هسي الى وحس كوان وانا هكا نقدا زكريا احمد موسى تي في قشبله مقدشو شركه بيكو وشركه اوغو وين اي بيسا اديق كورنتدا سوماليا بيكو وحاي كورنت سيسا كونفورتا سوماليا سيده بنادر جبلان هير شبله اي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا اديق كورنت او دمهستيران دمان 17 ك دغمه اي غوبلكا بنادر اي غوبها اوغو وين مغالدا مقدشو sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhamaan safaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah